هرجيسا و هرونتا سومالي لان و مجالا اي كم وقت هرمر حقا اسمها بل ستنكا و توينكا ان هرمر و نكسن و للاجا جارين و هاكو بدن جاديتكا او هلايدا كاركود و هالا دريميا مشغول ادو بدن و مجالا اي هتالا دو ادو بدن يهين غنى سجون اي هاي ميد ادو سريا انكستا او هلاجا انتي اي هاي دا هلا اي داتكو ادو مشغول سنين و لا هدور شادا سد هاد اسبي هدنا كمرة بارين دادكا إني قرعن سيقودة يهول من موت كودة وطعن وحي نمرينا برتمها مقالة ده هرقيسة هل كاسي أو أي كفرانيين دوكامو آد اترابادن يدو ودادا هدى داركيسان أو أي نحينو أي بابورتو آد اترابادن يهين وحا قرعن ستادا حلقة حبينكا سي نبدقليا أي مهردوه ده وطعن يدو مخايدها كالدوان هوتيالا دا اي دادكو آدو عمرين ودوينك قاركود انكستو اي يريريهين هادنا ودوين رنتي آد يي آد امهيما يدو قارك ميدا تدوينها وان لكل منا اي ايشاقين ان اي كدل بانيان قفكستا اما مسؤولكستا او كوكوليستا ان حلكا مدحتين مدا سومالي لان إن او قعنوين كجيستو لسما ياشك الدوان اي ودوين كا مقالة ده هرقيسة وحاجر قوبة تاريخي او اي كامي تاي تالة ده عانك اي دادكو سيقوي مادان واتالو اي كو قران تهي حسوس اما حسوس ناو او قفوال با مرك او اركو اي كو سو دعيسو صدن سنكور حلقي دياردوه دقيين مقالة ده هرقيسة قوب تانا در كيسان وا قوب سيقار حسوس وقولي دادكا اي رير هرقيسة waxaan kala muuqatay in la isugu yimaado aan maalin walba ilaa xilliyada habeenkii oo dadku markaas ku shaahan hadaba miyey dadka reer Soomaaliland aaminsan yihiin wixii nusqarni ka hor dhacay in diyaaradani dad kalaasi kala soo wurtaa maaha marka laga hadlayo dawlad ama kacaan ama wax laga hadlayo wax taalooyin bay sameystaan ama xus ama qof sawir laga dhigo diyaaradan macnaheedu diyaarad maaha cid si kale loogu turjumayo waa diyaarad lagu xasuusanayo shacabkii iyo maatidii ay leysay ayaa iyada macnaheedu ku kooban yahay marka macna kale qaabkaas ay xasuusanayd ay ugu taala diyaarada shacabka leenaysay bay ahayd marka in annagu wax cadaawad inuu ma jirto war iskay loori laakiin xaqooda mooda in siyaasadda naga argoosanayaan ee xaqii siyaasadii ayay naga argoosanayaan laakiin annagu wax argoosada Soomaaliya uma nangeysan ila nu geysan in ma ogolin laakiin iyaga siyaasadda ma tan laga argoosanaya marka aynu u nimaano dhanka doorashada waxa dadka reer Soomaaliland lagu qiyaasaa in ka badan 3 milyan iyo bar haddana waxa kaararka qaatay ilaa iyo 740,000 oo ruux maxaa ku dhacay dadkii kale ee isugu jiray ganacsato siyaasiyiin dhalinyaro iyo hablo oo ay kaararka u qaadan waayeen waxa ii saamixi waayay oo kaarka u qaadan waayay marka safar baan u baxay abaarada ka dhacay Ethiopian tagay aqalkayga markaan doonayna aqalkay wax lagu xanuunsanaya sidaasan fursadii ku seegay marka maanta ma codaynayo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Guun waxa weeye su'aasha su'aal muhiim ah oo weydiiyo riyo laakiin tiisa waxa aan saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa sababta keentay in kaarka 700 qof ay qaataan 700,000 intii kalena ay qaadan weeyday kow waa markii ugu horeysay waxa dalka ka dhacay abaaro aan soo marin 40 sanadood aan soo dhaafnay abaaraha soo saameeyay dhammaan qoysaskii dalkii wadankii goboladii degmooyinkii kuwaas oo dhammaantood noqday dad meel laga guuray oo loo hayaamay ilaa kilalka shanaad ilaa meel ka shisheysa arrintaas waxay noo suuro gelin weyday inaan 100% kaararkii sidii ahaayeen loo qaato mar labaad waxaa jiray faragelin toosa oo meelo kale ka imelisay oo looga baqanayna marka qalqalad iyo dhibaato dhacdo taasina waa keentay in la dadajiyo cidii meesha joogtaan waxa weeyaan arrinta saddexaad ee jirta waxa weeyaan keentay in dib u dhac hoos ugu dhaco waxa weeyaan dadka maanta codaynaya iyo kuwii hore oo kala duwan waxa laga yaabaa 10 sanadood ee ugu dambeeyay cidii codaysay inay kaba baxeen ay geeriyoodeen waa weynadeen 10 sanadood cidii timidna ay yihiin niman dhalinyaro oo 18 jir ku weeyahay kuwaasoon aad ba u aqoonsanayn ama aan dareensanayn dhibaatada ay leedahay codayn la'aantu taasaan oo keentay marka wixii imaga ka dambeeyay laakiin waxaan heshiis ku nahay in 700 la noqdo ama ha ka batee wixii doorkan ka dambeeyay waxaan jecelahay in 4 milyan iyo 500,000 ba
أكسكو شعبك وحا يغونا فكرة دو أن تا كدارين قبا دادك سياسيين تا اي حبناها ككلا سد حد حسب السياسة داد وما بدنا وايو أنا كلسوني درب بدن او جرتا او قفكو كن عصومال لان وحكا لوكو بدشاوة ما هستو مركا إلا حد كاسي مجرو ولغا يابين عاجسني مجرو ولا جاي بتوقف قف عرونة شخصيات وين بدين ده وشخص عرونة يجرا وأنا أقول حن وحبه عظيم ما يكتها لكن أنت بدن وحاي كل عظيم إن أنت بدن أو دي ملايين أنا كهارك قاعدن وحاي كل عظيم وعي جن وحن أردن بهرت كل عصب دتك أو ديمقراطية دان يو كهارك كلا قاعدن يو طلبات طريق اللهم مرة يدور شدو أدو أدقية صدح طريق بالله مرة يقف ماشي بو كتجي ومرك ورا إسكت ديوان قليه مالك إلا نظروف هاي سطو شقتك يا ودوف يا مدة تهريب يو ما قرنا ذا وح حتى أنا وحي ببروسس كاسا كل دير هذا لكن أم لا ما يكلسوني در سياسة طبعا دولة كست الدنيا دشرتين توا لعبنا يا إذا عبشة شرت ويا وحان سلهاين الظروف تمرك تاجني يا هاين تمرك تدكو دور شوي بيسوق قلين وحيابا أنا كفانو وأنا جيّ كلا كلنا أنا بعشرته وحيابها أنا ولا أنا هاي نتبس كونا ناقران بافي عن مكان كهذا يسمى اللي أنهن جيّ جهري راح يجا ويكد عن دور شوين لكن ويا أذكت هاي كامبين كأنا قالوا ينلام كأنا وحكو حلنا ينلام كأنا كامبين هذا وقالوا إن يقولان ويا كو أذكت هاي وما بسلب عن ليس يا سد عين كاسة تذكر يجونا ما هذا ذو حكة دالة لكن ظروف بدن أو حل جي كارك اللي قادين يجري oo xilliyo badan jiray ba suura galin waayay in boqolkiiba boqol dadku qaataan dadku waa dad ku kalsoon doorashada jecel waxay soo galeen doorashadii golaha deegaanka hore waxay soo galeen doorashadii madaxweynaha waxay soo galeen doorashadii baarlamaanka waxay maanta waxay markala soo galeen doorashadii deegaanka waa afar doorasho shan doorasho hore soo galeen salaajigeed maanta kuma adka aqoon badanna way u leeyin weeragna way u yihiin geeyigana in badan baan kaga fiicanahay waxaasi laakiin asbaabo badan oo dadku inay kaarka qaadan waayeen suura galiye ba jirtay oo eebaaruhu kow ka ahaayeen dadku way kala guureen magaalada dadku ma joogan dadkana inta magaalada joogtay laftay durufta dadka miiga ba saameynayso iyaga laftoodu ay ku maqnaayeen wax ka qabanayeen siyaasiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ayaa inta badan isku eedeeya dib u dhac siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee meelaha qaarkood laga dareemayo daawud xuseen jaamac oo ah xogayaha beeraha ee xisbiga wadani ayaa u arka xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee kulmiye in aanay mudnayn in ay mar kale hoggaanka qabtaan xukuumaddu waa isaga tifka isagu wuxuu ka mid ahaa qoladii baarlamaanka baarlamaanka laba aqal baa la isku dhaafay aqalka guurtida iyo aqalkan wakiilada labada aqal iyo aq iyo institution ka saddexaad oo ajurisiriga hadii mid waliba awoodeeda u madax banaanta waxaan qabaa oo midba midka kale aanay ka hor imanayn waxaan qabaa in maanta halka aanu joognaanu dhaaf lahayn laakiin wixii oo dhanba waxa baabiyey in la ignore gareeyo sharciyadii waddanka taalay in la ignore gareeyo baarlamaankii waddanka jiray in institution kaliya isku soo ururo xukunkii waddanka jiray taasina waa ta keentay in waddankeega qaybaha badan ee la filayay in horumar ka gaadhno uu fadhiid noqdo saalaasdigeed wuxuu ka mid ahaa guddoomiye baarlamaanka oo qayb ka mid ah baarlamaanka waxa la isku dhaafay labada aqal saan ku sheegay wixii uu soo saaray hadii sideeda ay u filayaan oo loo dabagelayo waxa iman lahaa oo maxkamaddu sideeda aanay faragelin u yeelateen oo la faragelinayn waxa iman lahaa check and balance-igii la rabay dowladduna waxay noqon lahayd dowladda dimuqraadiga ee la rabay ee sideedu u dhaceen waxaan kaaga soo qaadaya tusaale guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa soo magacaa madaxweynaha waxaa la mariyaa labada aqal haddii toddobada xubnood ee guddiga ay mari lahaayeen sida guddoomiyaha oo kale waxay yeelan lahaan awood ka buuranta maanta ay leeyihiin saalaasigeed toddoba qof waxay soo gaarayaan cabsi baa ku jirta iyaga waa leerayaa laakiin shaqsi keliya ayaa ka haraya waxyaabahaas waa waxyaabaha kolley aanu ku dhaliilayno xukuumaddan maanta jirto aanu leenahay waa bedeli doonaayo saddexda institution mid waliba shaqadiisa ayuu qabsan doonaa check and balance markaas suman doonaa hase ahaatee waxaa fikrad taa ka duwan qaba
أقونيهن آد أتاجرة حسب المحافظ كأهل كلمية ومحمد علي بلا وحي رأي هدي الأسقر دوافية هدي أول الله وحلسكوي رقعة ذي حمان تتكك حيث ماها تتكون اسمان دعبا لكن إذا كل هدي وحي لك اللي يريد تشيدين ايو وقيب كمدة سياسة يعني على الحمان ليسو سيقادين يعني لسمودين العلوبي يعني لسمودين قالي السلام ليسو الله ينايو سد حسبه ولا على أه يسد حنونا ولا على مشرحينا أيا ترتمي كي ما دبا هريره اللي قد تاقنا ده الله حساب تمو ساسان الدنيا دورشادان وأحمد آد وقد دوان دورشوين كي هره أيا وحا كرميريا قوب جوغيال عالمي وكا كلا سعودة دور ودن هدبا مر هدي آني سومال لان أقونسي كهي سنين عالمكا سيدي قوب جوغياشا سكوي مادين وكان أحمد داهر علمي وخبير كو أرمها برشادة يا أرمها سياسة هذا سومال لان ودلتشرا وحدود له وعيدا له وعالم له وتضويل عتسل اتشري لكن عالمكو ما أقونسن إن شرعيا ما أقونسنا لكن ما أنت تلك الصومالي اللي يدعوه الله أقونسي إذا كدكن إذا كان بتقليون أكسن شان شير أي دور الشقلين وهو عالم كوحا سودل وحين لاحكا قرسان كريان أقونسي كنو ولا الوال لبوي وهو يميل أدوغو أتسا أقونسن تو إن أدوغو إسا أقونسن تو نبتقلي هذا ورومركا يدمغرادية يدبروسيسكا إن دي إميك واحد مرين نوامركي صدحات أما أفراد one man one foot بدافعين لقو دورته ومعجي سوي يعني ما أنت الصومالية ودادوك بأوقتهاي إن لقو هناك بان لاتش عالناي قوسبة لقتهاي ماذا حدو دي كنتي وآيان دروين إن أي دالكي الصومالية اللي ورنجري دجين وآيان تاكلاو حوي أقونسيكو يدنا صدح رمض بو هادي تشار إن عالم كوكسال أيام وحوين عالمكو سيدي دبا تل شرعي لو او مدها مسهلنا اني سيفضو اقبلان لكن وحوي لو ارمودون بكو اقبالي كريا امكا سيدي سودان يساد سودان او كريا اني دي سودان با اقبشي اني كو آن ساد سودان توبيا اللي تريا يغايشيو وي اقبشي تاسو كلا والغو كلا بيحي كريا سي كلا والغو كلا بيحي كريا ايو امي كوسفو إن واحد نوجنا هاي مركي إن شو سلفاكية جد بات حوج يدل يبابا يو تعدي حوج كده عي إن عالمكو يبغون يخلط عشان ما دام الشرعي يقوانين تي تلكو يالي دولة دي تلكا كشرت جبسي حق بيقول هاي وياي هاي قلب واحد دنا كوسي درو سومالي لان تل مدح برنامج هاي dowlad haystay dhowreysho dowladana qoosadeen iyagu iskood ugu biiray oo aan sharci dhaxmareyna waliba aanu jirin wayahay laakiin ma laakiin aqoonsiga in ma aqoonsiga markaan ka hadlayno aqoonsiga in South Sudan in markii la aqoonsanay waa la sheegay caalamku dhan baa sheegay mid sanad ka hor baa la sheegay ma garatay laakiin taa hadda aqoonsiga waan u jeednaa in meesha ay maraysaa laakiin waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxaan rabaa sida observeriska ama dadka goob joogayaashay ku yimaadeen yaa dalbay mashaa shakhsi halka laga dalbay ba sidee ku yimaantaa igal wax weydii anigu commissionki horta mayhi in dawladdiina mayhi laakiin tan horta doonayna qodobkayga raali adiga ah inaan dhameystiran doonayo Soomaaliya midnimadeedii waxa burburiyay dawladda Soomaaliya oo hadda Soomaaliya ma ka hadlayn Soomaaliya kama hadlayn waxaan ka hadlayna arinta Soomaaliya ma istiraney xasan raali adigoo waliba laakiin hadda waqtiga nagu dheereeyso ma fiicna waxa fiican inaad qodobkan u gasho way yahay ee kol hadda wax ku soo noqon doona kaasi in imey ka saan ku sheegay de waxa caalamka wada shaqeyn xoogaa bay Soomaaliya leey muhiim Yurubiyanku أغلب حوجي تلك الجليان، الأكشن كا، وهاوي 50% ملها، يجا بحية قلب كان قيب ثوب بدن يجا بحية، هدوية دو أمريكا هريسة إن أيرس كان وحنا لا دو إن ده هدي لغو إيجي، كارا خلقو سمي، وهاوي أمريكا هري أدون كورن بس سمايو، خرش كا إنت بدن يجا بحية، إن مركا إنترناشنال كوميونيتي ماها
يعني ما ده هذانا شرعيا قوسن لكن سومالينا دل شرته هاي دل كنا بتقليون لكن سومالينا تايو يوجين أبصر فريس كان كالوين بكل هاين إن غاله هذانا يجا بيجي واحد شردد عن حزبية ده تاجر سنين بل ساي كل هرتهاي قد يدا يجوني ستاج سومالن كواسي وكسر هرجدا قابك أي سياسيين تا يا مدحت سومالن كوه جامين ين سندا بدن مركا وحلاه هاي سياسي هلك نكون جوليستا إن شاء الله تعالى وحن وكفل إنه كوانين يا ذم كو عليا يا وحوي يعني معادي وين هيسنا وحول بينه هيسنا إلى هنا نمعي نسي نمعادي ونسيرا وحو هري كتاب القرآن خا يسونا النبي محمد صلى الله عليه وسلم شرعي كلو أدوك كشقين يعني ما شرو وحلاه هاي ولا هاي هادين إنك كوك جوليستا شخص كوك جوليستا إنه كتاب القرآن خا يسونا النبي محمد إنه أصور نقدر أي دست على إن الله إله إلا الله محمد رسول الله أي كوك قرآن تهاي يا دستور كو شرع عاد الاسلام كاي نوش دستور كنا شرع عاد الاسلام كا الى انه يسوافجيو تاسونو كو غليسن واي عيسى الهي با هي تعيس من تشاو وتذل من تشاو بيدك الخير الهي با عيسى هيا تكلي هي الهي كون كان ادون كان يو كاينات كان سو راعيي ساير اوبا اوب برين وحويان نيمبا انتو سمينيا امبا ريكورد بو سمينيا امبا راديه وحو سو راعينيا ورقد الهينا سبحانه وتعالى وحو سو راعيي كون كان يا كاينات كان مركو ابوري كتاب القران كو سو راعيي مركان وحا لاهي امته وحا كديمن او كليا كتاب القران كا اني دستور كان شرعاده الاسلام كا كو دقو مركا كا كو غوليستا وحا لاهي وردك كو سو علي شرعاده الاسلام كا دستورنا تا او غدغ تاسين كو غوليسنا ان شاء الله تعالى جاس اسماعيل وحا كميد هدليه هرغيسو كنول hadda waxaan tartamaynaa mashruuxin baynaa tartamaysaa anuu saddex qodob baan islaayay way igu muhiimsantay ambaan oran karaa siyaasiga madaxweynaha ku guuleystay halka inuu fuliyo tokobad waxa weeyaan aan oran lahaa inuu dalkan ictiraaf ino keeno muddo waxa soo jirnaa dhowr ilaa 10 sano wali madaxweyno kasta aan xilka doorto wuxuu ku aaminayaa aan boodarka bulshadeysa soo jeedinaya inuu ictiraafka keeno amba ictiraafka ee Soomaaliya kono goosid kooda xaqiiqo taas inta koobad ka in asalayna taas go'aanka lagu dhaqaaqo oo taas meel la mariyo tayada labaad waxa weeye wadankan wada dhowr ilaa 10 sano soo jira waa dad badan baa ku nool masuuliyiin badan baa ka shaqeysa tokobad oo wadan dhaqaaliisuna aad u badan yahay tokobad oo wadankan wali ka dhicin in la soo istaajiyo qof maxkamad oo lagu soo eedeeyay inuu masuumaasi qeystay taana masuuliyadda wax ka cusan lahaan ba masuulka in madaxweynaha heela inuu masuumaas suqa amba dhaqan hantida dawladda oo aad u ilaaliyo oo cidii gacan ba masuul aanba ganacsadaha ee masuumaas suqa hantida dawladda wax daba gasho aanba wax ku sameysa inuu heer maxkamadeed soo istaajiyo tayada saddexaadna waxay noqonaysaa dhalinyaro baran ba ku nool hargeysa sidee ma ka dhalinyarta halkan wada joogta badankood waxa la yaab inuu bilaa amal yihiin amba soo baxaan wada ka meelo badan ba jirto oo laga sameyn karo ganacsiga laga soo saari karo sida tusaale ahaan imika shamiitada argeysa shamiitada berbera waa ta soo saarta amba soo saari jirta maxay tolay in sibirka waxa ardayda ka shaqeysa gaari jirtay amba shaqaalahaas uu gaari jireen shaqaalo ku dhow 600 qof 600 600 qof wixii deemaanta 600 qof dhalinyarada Soomaalida ku nool hadii 600 qof ay shaqo helaan inta badan waxa laga helayna culays badan qaadmin laha oo dhaqaaleeyguna ganacsi kale heli lahayn intaasan ku qaba saddexda kasta Bismillaahirrahmaanirrahiim magacaygu waa Cabdinaas Faarax Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa su'aasha aad weydiisay ee ku saabsan arrimaha siyaasadda aanu maadaama aanan ni siyaasi ahayn waxaan kulay u maleyn lahaa in mar dhal wacan laga gaari lahaa meeshan maanta la joogo oo ah dama hal saaf kartay ama hal kale tagay waxa la filayaa wax wanaagsan oo inay wax ku oola inay ka soo baxaan baanan arintaa ka soo bixilaa talabaad aan u sheedin lahaa madaxweynaha cusub ee la filayo in la doorto dalku wuxuu baahan yahay wadooyin iyo horumar ballaaran oo wad arkaysa magaalada Hargeysa saxmada aadka u badan ee gawaarida ma haystaan meel ay wadooyin oo munaasiba oo ah ay kala maraan marka arrimaha waxaad ka hadlaysaa Soomaan arrimaha waxaad ka hadlaysaa wadooyinka magaalada Hargeysa bal hadda si fiican u faahfaahin okay wadooyinka magaalada Hargeysa markan ka hadlo magaalada iyo gawaaridadu aad bay u kala culus yihiin wadooyinkuna waa wadooyin yar oo aan loogu talagalin inay gawaaridu maraan markan wadooyinka aan dib ugu soo noqdo magaalada waxay leeyahay in iyo out in iyo out koodu waa labada halbowle ee magaalada labada halbowle magaalada
in miisaanka laga dhimo oo wadooyin kale oo tuuya la sameeyo oo sida wadooyinka caalamka oo kale ah sida kuwa Nairobi, Kenya iyo kuwa kale ee heer Yurub oo kale. Ay waa Cabdicasiis Axmed Ismaaciil oo degan magaalada Hargeysa. Siyaasiga ku guuleysta waxaan ka rajaynaynaa inuu sinaan iyo cadaalad dalka ku maamulo, taasoo aad loogu baahan yahay, inuu musuqmaasuq la dagaalamo, inuu dalka shaqo abuurid sameeyo oo dalka oo ku wanaagsan xagga wax soo saarka beeraha, kalluunka oo waxaasoo dhan waxba laga qaban, reer guuraagiyo maanta noloshoodiis bedesho abaarihii oo aad u soo noqnoqonaya, in dalka loo sameeyo dhaamam waaweyn oo xoolaha sidii berigii loo dhiqi jiray si ka duwan loo dhaqo oo xoolaha loo sameeyo nursing house-kii meelihii ay ku noolaan jireen ambayn in dhuldaqsimeedadii loo xidhayo, taasoo iminka aad mooddo dad aan beeraha waxba ka manaabaxsadayn inay dhul dhan xidhanayaan oo xoolihii ay waayeen meel ay daaqaan. Talabaad iyo dhulalkii oo gawaaridii wadooyinka ka wada samaysay, kuwaasoo biyihii markuu roobka da-o dhulka ku faafi lahaa oo ay qulqulayaan oo isaga bad ku dhacayaan, waxyaabahaasoo kale oo fara badan ayaa jira oo dalka laga qaban karo. Waayo waa dal burburay oo la burburiyey oo kasoo bilaabay zero, iminkana soo gaadhay meel wanaagsan. Iminka waxaa loo baahan yahay in hoggaan adag oo dalka cadaalad ku maamula, musuqmaasuqna la dagaalama, dadkana u sameeya shaqo abuurid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamed, waxaan ahay nin muwaadina, waxaan ku magac dheerahay Suldaan, waxaan ahay arday secondary sanadkan idlaynaya waxbarashadii dugsiga sare. Waxaan jeclahay inaan halkan kula wadaago maanso yaroo dareen xambaarsan, dareenkaasoo ah kii shicibka iyo kii ardaynimo. Maansadan waxaan odhan karnaa inay afayanun tahay dhammaan ardayda ha kala lahaadaan heerar kala duwane. Maansadan waxaa la yidhaha magacayga badbaado, waxay soo baxday un afar cisho ka hor muddadii doorashada. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa inta hore waxay ka sheekeynaysaa ardaynimadeeda, inta dambena waxay u gelaysaa tiyo si gaara ula hadlaysaa ninka markasta labada nin laga guuleysto kasoo baxa maaha, taasoo hooga tusaalaynaysa in habeen iyo maalinba iyaga loo sacabinayay oo tiyo xitaa habeentay gawaarida inta la shito, iyagoo laga yaabay inay hurdaan haddana dadku sacabka u tumiyeen waayeel iyo waxgaradba. Maansadeedu waxay odhanaysaa dariiqsame ayaan ahay arday daacadaan ahay dugsiyada salaamaan kolku waagu daalacodo iyo xunogodkii galo durba orod ku gaadhaa. Dalka waa duruus waan bartaayo, dalka waan aqaanaa inta dirac u dhimatiyo, dalka waan aqaanaa inta dirac u dhimatiyo, inta loo daldalay iyo inta loo daldalay iyo inta daacado ee nool ha yeeshee dadkaygu markii doorashada tahay ninka loo duceeyo. Marka ninka loo duceeyo waxa weeye ninna way duceynayaan, dadku ninna way dooranayaan. Ninka loo duceeyo, ninka shicibku doortiyo, ninka dadabta loo dhiso, labaduba dubkeena iyo diirkeena weeyo. Isma dilo walaaliyo gacaliyo dadoodayaal, isma dilo xigaaliyo xididiyo dad qaranihii. Ninka loo duceeyo dira marka intan waxay la hadlaysaa intan maasada dambe waxay la hadlaysaa ninka doorashada laga helo. Waxay ku leedahay ninka loo duceeyo diradaha adduunka iyo indhihii dadkaagi halyeeyadan dur soconaa dhowrayo dubaaqiyo maskaxdeed ku degileed marka daaha laga rogo in daraad lagaa helay. Durba haya calaa calin dubuqiyo garneyl iyo hay dhiibin dabalaab dogta qoriga hay surin haygu durin walaalkii dhiig daadahay odhan haygu celin daraad iyo daranyaran ka ooyo iyo dulcadiyo eegii nabadan ku diirsaday dayaxaa iftiimiya xidigaha hadaadinin tarka biyo macaan iyo dambarka hasheen iyo malab dacarta hayn marin qudcurdama habeen gale saqbardi uu guciy iyo tiyoleyrku sii damay dartaa tooshash loo guray loo tubay durmaanada dartaa tooshash loo tubay durmaanada durba guuxu yeedheed dartaa mootor loo kici daaqadaha la wada fuul sacabkii la daadihii doob iyo haweeniyo kolotay duq waayeel dartaa loo damaashaad. Markaa farxadda dadka haddana fariin baa ka hooseyso sibay hoos wax u leeyihiin aan saddexda musharax loo baahan inay dareemaan. Dubaaqooga hoosana wuxuu daalac leeyahay waxaa naga dardaarana rabi darajo siiyo laba dawga yaacdaba mididoor horeeye haddii duhur lagaa helo hambalyada u duubo u ducee walaalka adna duhur kaleetiyo duhur haray ayaamaad doorashada marun hiliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga warsugayaa habka iyo hannaanka ay ku dhammaato doorashada Somaliland oo ay saddexda xisbi hoggaamiyaasheedu ku soo bandhigeen inay yihiin dad ku midaysan islamarkaana aqbalaya natiijo kasta oo ka timaada. Waxaa intaa ku darayaan way dhammaatay annaga tartankii u dhammaaday tobankii xalay bisha tobankeeda u dambeysay lixdii xalayto waxno wixii tartankii iyo ficilkii uga dabadaan dhignay hadda waa kuwaas waxaan nahay isku mid baan nahay warsiim inaan sharafta dalkeeda ka horeysina wax kastaba marka anagu hutu yemeni hintu tsiye war
فاملي بابنا سومالي وفاملي ما قال تعال تاسك وقال ترتك وما قال لنا ايران دلك وحي لنا ايران حرام رنا بردوين بدولي با تبتا لوك الدوية ورسانا في عني سانا في عمان اسبا ايال قدودي علم اللي هنا رك صاحبان داد ان بدا سوى شقيبان صدح يتوك سرا اج شر يتوك سرا حسبي وترين صدح يتوك هو تاقني ولدني لبدا نبا وعد بها هاي روه لبدا دور شهر اي نعام لبدا وعد بها روح قدر قاتي قرنك الاسابة هاي ريلي هو حق دور شدي دولوها سرق سوبري وين اعتب دي رك لوغا بغضما انتا بحسبان كتوى شرورك تاو دي دلك وده هرمر الدنيا مركاو وانا ده بضان ادل سوى تشيرين باولي قاسا دي حرستي حلي هاي نما قبطو نوال بانا قتر والحك على بضان ننتا نو وانين مايو ننتا نبات سيدي نو شاقي مايو ننتا نتا نو صومرين مو صومرين ننتا دراي كان روقب نو مقاو مركاو وانا ده اي فرتكو قوين تاي عيد آن دانك لاي نو وانين سنة مقاي نو صدح حيبك عيرا وح ترتو نو دبونا قرد حيا دي صدح دي مجلو قواك الشعبي قاله صدح يتبنك نوفمبر قواك الشعبي قاله عده دوره تام با مدحوينا دركن كنقونايس ايش بيقول دوره نقو سيكاستا بارنت ها هاته امنيغا مغالدا ايا اه ميد اد اسريا منا اركيسيد عيدمو يا غاديو تكنيكا او ودوينكا لالا دخمريو وها كلا او اد اسغان امانكا هوتيلدا